shaqalaha dawladda ayaa maanta u dabaaldegay maalinta shaqalaha adduunka iyagoo helay mudnaanta xaquuqda iyo mushaarka ay xaq u leeyihiin muddo ku dhow laba sano iyo bar oo jirtay xukuumadda soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kayre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta shaqalaha adduunka oo 10 bishii May loo aqoonsaday 100 sano ka hor taasoo lagu muujinayay doorka shaqaalaha soomaaliyeed aan ku sheegay shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharahaysay waa kuwa shiidaca muddee kala shubaya kashan dhaaya macdanta maadaama adduunyadii isbedeshay waqti dheerna ay kasoo wareegtay dunidana hadda ay meel kale marayso shaqaalahana wax kale looga baahan yahay waxaan leenahay shaqaaluhu waa kuwa shiila maskaxda kala shuba ee kasoo shaandheeya xigmadda waa idiin hambalyeynayaa kulligiin waa maalintii murugmaalka waa maalintii xalaal quutayaasha waa maalintii xoogsatada adduunka waa maalintii kuwa dhididkooda ku nool waa maalintii kala duwaysay kuwa shaqeeya iyo kuwa shaxaatama waa maalintii shaqaalaha adduunka gaar ahaan shaqaalaha ummadda soomaaliyeed munaasabadda ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta akademiyadda cilmiga iyo fanka soomaaliyeed waxaan ra-iisul wasaaraha ku weheliyay ka qaybgalkiisa munaasabadda wasiirro ka tirsan xukuumadda xildhibaano xubno ka socday maamulka gobolka banaadir ururada shaqaale weynaha soomaaliyeed wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka soomaaliya sadiiq xirsi warfaa ayaa xusay in dowladda soomaaliya ay xoogga saarayso horumarinta shaqaalaha iyo shaqaabuur mug leh kulli shay waxay ka bilaaban lahaa waaye maamulka kusii wasaaradda maadaama ahay in bishaas mushaarkeedii oo dhan ah ir waxaan ugu talagalayaa dib u dhiska wasaaradda oo ay shaqaalihii kalena nagu dabadaydeen haddana wasaaradda ay shaqo fiican nooga socoto insha allahu tacaala mar dhowna aan gabagabayn doono in barnaamijka weyn ee xukuumadda dejisay oo ah sanadkan wasaaraad amarka nagu siisay ah in 90,000 oo shaqaal abuuro inaan sanadkan aynu ku jirno shaqaabuurkaas oo aanu samayn doono bandhig job fair samayn doono oo xirfadlayaashii dhammaan aan isugu yeeri doono iyo loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha si dalkan shaqo abuur loo ballaaran oo amarkaagana ku shaqeynaynaa samayn doona hadii ilaahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kayre oo munaasabadda ka jeediyey khudbad kooban oo uu dadkii ka qayb galay kula wadaagayo horumarka iyo heegsiga dowladda soomaaliya ee leh dhinacyada kala duwan ayaa tilmaamay shaqaalaha soomaaliyeed looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan isbeddelka horumarneed ee uu dalkeenu hiigsanayo isla markaana ay ku kaabaan hal abuur iyo kartidooda waxaan rajaynaynaa marka dib u habeynta laga wado wasaaradda oo wasiirku sheegay inay naga caawin doonto haddii ilaahay yidhaahdo in mar dhow sanadkani markuu dhammaado aan soo gaari doonno in wasiir dambe aanu qof qori doonin ra-iisul wasaare aanu qof qori doonin madaxweyne aanu qof qori doonin shaqo walba ay noqon doonto marka ay wasaaraddu soo dhammayso baarlamaanku ay shuruucda soo dhammaystiraan la dhammaystiro howlaha guddiga laga rabo waxaad bilaaban doonaa dhaqan cusub oo ka mid ah la dagaalanka ama isla xisaabtanka oo macnaheedu waxay tahay shaqo walba oo dowladda ka soo baxda ama ahaato xafiiska madaxweynaha ama ha ahaato tiyaatarka in suuqa lasoo dhigi doono lana siin doono qofka ugu mudan haddii ilaahay yidhaahdo shaqaaluhu marka waa lafdhabarta intaba sababtoo ah iyagaa la rabaa inay isku xiraan dowladda iyo shacabka nasra bashiir cali warbaahinta qaranka magaalada muqdisho